الله أنا حارس تاج اسمي الراديو مقدشو عبد العزيز محمود جولد أفريكا وكم دعاء ورياشة وهو ناقصان صومالي يا شهيد أي تضابط كان جريديسة وحي حنون بدن كل رابطي قف كستها وقرن ماذا صومالية ده إلا حو كويسه عبد العزيز وإلا سعدين أجاسمة التلفزيون كقرن كشر مارك محمد ورسمة يا عبد القادر لا حو يكود ترسان أيام وسارد ورفافين تقرنك أيام لقوا بأقصدي هن تود حس دجموين كشنجاني هي بوندريها جوال كبنادر أجاسمة حسن تي في شر مارك محمد يا عبد القادر واي كده وعمين قرحة سبحان الله والضبيب يا مقتشو قابط لقوا بأقصدي أجاسمة ياشا وامد آت الله إلى أمان كذا وحنا مرك لجر يا بوعي إذا ماذا أفرت كونك حيك كحيرن كاميرا ده لجلا سعد الله دقائق ودوينك أفهينك حكومة محمد إبراهيم معلمه وحاول شقيهن وضاوضي مقال كي دوبين كاميرا ده كواسي وصوبن دقيا نينك إسقرحيه أو كدقى موت بتشاج كدمنا وعرية هدن كجاري أي وتين أجاسمة ياشو ومركاسي كدقائق مهارات كتالة مالو مغطى هلك لجو قرحيه macallimu waxa uu sheegay in mashinkani uu muuqday mid aad looga soo shaqeeyay waxaana durba goobta isaga baxsatay mooto bajaajta oo ka degay dhagar qabaha qarxay allah uu naxariistay abd al-aziz afrika dhowr iyo tobankii sano ee la soo dhaafay waxa uu baqacligay dhagarta cadawga nabadiidka ah ee al-shabaab wuxuu ahaa nin aad u feejigan habeen iyo maalinna wuxuu ku hawlanaa kaalintiisa ka qayb qaadashada soo nooleynta qaran Soomaaliyeed laf dhoon gashay ayuuna ku ahaa abuurida dhagarta argagixisada ee ku foogan maatee iyo masuul kasta ee Soomaaliyeed ugu yaraan 20kii sano ee la soo dhaafay Cabdi Axiis wuxuu ku shaqeynayay duruufii kala duwanaa ee soo martay warbaahinta Soomaaliya oo maalinba meel soo joogtay xilli adag oo ay kooxdu tabarheysay ayuu iska diiday amarkooda wuxuuna ka mid ahaa ragii ku dhiiraday in dib dhidibada loogu taago warbaahinta qaranka 10kii sano ee la soo dhaafay wuxuu ku jiray haldoorkii naftooda iyo maalkoodaba u huray in warbaahinta dawladdu ay hanato kaalinteeda dib u yagleelida qarankeena waxaan lagu xasuustaa tabintiisii barnaamijyada taabanaya amniga xasaasiga ah ee qaranka Soomaaliyeed sida Gungaar Cabdi Axiis Afrika wuxuu ka dhashay qoys qaran wuxuuna aabihiis Maxamuud Guuleed Maxamed ka tirsanaa jiray saraakiishii lagu jeclaa ciidanka xoogga Soomaaliya wayii dawladdii dhexe ee militariga sanadkii 2001 ayuu aabihiis ku geeriyooday Muqdisho 28kii bishii December sanadkii 1979kii ayuu Cabdi Axiis Maxamuud Guuleed ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaligiis waxa wiil ka dhashay hooyo Xalwe Ciise Wacays waxaana la dhalatay oo ku hooyaa laba gabdhood oo hadda nool ifka waxa uu uga tagay hal xaas iyo laba caruur ah Saabirin Cabdi Axiis Maxamuud oo ku jirta daada qaangaarka iyo Maxamed Cabdi Axiis Maxamuud oo 6 sano jir ah ayuu Cabdi Axiis Afrika aabo u ahaa waxaan horey u geeriyootay hooyadii u dhashay curadiisa Saabireen qoyska Cabdi Axiis sanadkii 1990kii ayuu soo galay xamar isagoo 10 sano jir ah dugsi quraankiisa ayuu ku dhameystay Muqdisho degmada Hilwaa oo ku soo barbaaray ayuu sidoo kale ku dhameystay waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ablaal Allah uu naxariistay Cabdi Axiis Maxamuud Guuleed waxa la dhashay oo nool 9 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho qaarkood waa isku aabe oo kaliya qaar waa isku hooyo isku aabe halka gabadhna ay ku hooyo tahay waxayna dadkaasi kala yihiin koow Istaahil Umar Raage oo ah curada hooyadiis Xalwe Ciise labo Yasmin Maxamuud Guuleed oo ah gabadha labaad ee hooyo Xalwo saddex Naciima Maxamuud Guuleed afar Sheekh Cabdi Fataax Maxamuud Guuleed shan Cabdiraxmaan Maxamuud Guuleed lix Sheekh Cali Maad Maxamuud Guuleed toddoba Cabdi Qaadir Maxamuud Guuleed sideed Deeqa Maxamuud Guuleed sagaal iyo Faadumo Maxamuud Guuleed sagaalkaas qof ee waalidkii dhalay ayuu Cabdi Axiis 10 ku ahaa marxuumka habeenkii la dilay subaxeedii waxa uu qorsheysnayd inuu u safro dalka Hindiya hooyadiis Xalwe Ciise xaaskiisa Faadumo Cabdi Qaadir iyo gabar uu abtu yahay ayuu doonayay inuu la raadiyo daryeel caafimaad oo dibadda ah waxaana afartooda safarkaasi ku helin lahaa laba qof oo kale oo qoyska ka mid ah sidaas ayuu Nageerida Cabdi Axiis ku baajisay safarkii hayaanka caafimaadka wuxuu ahaa wariyad deeqsi ah oo goor kasta caawiya dhalinyarada ku hawlgasha mihnada saxaafadda iyo qof kasta oo garab uga baahda eheladiisa dariskiisa iyo saaxiibadiisa shaqada waxay hadda dareemayaan tiiraanyo culus wuxuu ahaa codkar aan runta ka ganban aad ayuu u dhiifanaa markii la eego dhanka ammaanka argagixisaduna joodi badan ayay gelisay dilkiisa kaligiis nabadiidku waxay u diyaariyeen qof isku qarxiya sida ay noo xaqiijiyeen hay'adaha ammaanka ugu dambeyntii axaddii shalay 12kii November 2020 ayaa Cabdi Axiis Maxamuud Guuleed Afrika lagu aasay qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Hodan Liibaano roogad warbaahinta qaranka Muqdisho walkayaan la jabin aweerar suxfiga
منتظر.